gobolkani waa magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer waa magaalo ay ku dhaqan yihiin shacab weyn aad u tiro badan. Shacab weynahaasi oo ku kala duwan afkaarta siyaasadda, hadaba telefishinka caalamiga ee GTN ayaa saaka u qalab qaatay si uu wax uga ogaado arrinka ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo maalintii darad sheegay in ay heshiiska dhakada Berbera u saxiixday shirkadda DP World dawladdii hore ee Soomaaliya. Waxaanu goobahooda ku booqanay siyaasiyiin iyo shacab kuwaas oo naga warbixiyay fikirkooda ku aadan heshiiska DP World, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Hadeer iska hadlo inay gariin Soomaaliland way la gashay heshiiskii iyagaana kala seexday, wayna ku qasban yihiin inay maalgeliyaan dekeda Berbera, waayo sharcigaa dhigay wuxuu xal la moodaana cid walba ku qasban tahay. Haddaan ka gudbo Soomaaliya iyo faragelinta ay bildaan ay Soomaaliland shaqo-shaqeynaysa ciidamadeeda jiida jooga, hadeer kuwana haray dhiigooda ugu soo cabeen, adana ku welaacmaysa ninkii iska hadlay isaga iska hadlay. Ummadda Soomaaliyana way ogtay ciidamadoodana way la shaqeynayaan. Arintan baryahan shacabku ka hadlaya wasiir dowlaha Imaaraadka Sayid Qarmuush uu ka hadlay dadku si kale u fahmeen una fasirteen, markaa dadka waxaan fura inaan tarjumaanta la xumayni. sidii baryahanba hawsha ama arrinka haystaa kumiliyaha ee uu ku dhawaaqay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka runtii oo Soomaaliland shacabka Soomaaliland geliyey runtii warwar badan iyo walbahaar ku abuuray dareenkooda iyo shucuubtooda runta hadalkaasoo maalintii dabcaato kasoo yeedhay BBC-da laanta afka carabiga runtii haddii aan aragtideeda yaro kooban aan ka dhiibto ama ka jeediyo runtii markii hore Soomaaliland waxaa in shacabka ay reer Soomaaliland ay rajeynayeen in heshiiskan ay u madax banaayeen iyagu oo Soomaaliland ay gashay oo DP World iyo Soomaaliland ay kala seexdeen. Runtii isagana uu sheegay inaan heshiiska Soomaaliland la seexan ee ay dowladda Soomaaliya dowladdii hore ee Soomaaliya ay seexday runtii anagoo waa mid yacni nasiib darro ah. Waxa weeye dowladdiina waxaan soo jeedin lahaa inay ka hadasho hadalkaa oo daawadayaal, aan iminkana idinku wareejiyo dhanka iyo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo inooga sii daadihin doona barnaamijka rayiga dadweynaha wariyaheenna Cabdiraxmaan Jumbo. Haye Cabdiraxmaan.